gudoomiye horumarinta gobolkooda ahna maayirka hore ee degmada guligobada iraan maxalaad saamax ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ku sheegay culays badan oo saaran kastamka degmada guligobada culayskan oo ahaa mid kaga yimid maamulka wasaaradda maaliyadda mas-uulna uu ka yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda cabdicasiis maxamed samaan isto kastamka waana ku mahadsan tahay laakiin waxaa hoos yaalo ku hooseeyay kastamkaasi inaanu shaqaynin sababaha aanu kastamka loogu talagalay inaanu shaqaynin waxaa ka mid ah ma kowka ah cidda wasaaradda maaliyaddu wasaaradda maaliyaddu cidhiidii aan kastamada kale anagu xirmoodayna kastamka ballagubadle iyaka ku yaala karabayg iyaka ku yaala farawayn iyaka ku yaala alaybaday iyaka ku yaala beer inay kastamada dalkooda leeyahay baan moodina dowladda ay leedahay kastamka gudoomiye ibraahim cola taamax ayaa tibaxay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay diwaan qaadka soo mara kastamka degmada guligobadle kambayni lagula jiro sidii loo xidhi lahaa kastamka degmada guligobadle halka gaari ee soo mara baligobadle ama labada gaari ee soo mara baligobadle sababta ciidanka gaarkii ay dhexda ugu galaan ee loo qabqabto ee loo yidhaaho ma cashuurna ma marka jiwanka kalabayn la waaya aanu cashuur ahayn ayaanu cashuurnayn mise marka horean loogu talagelin baa in waxay ugu cashuura meesha uu ahaa aqal ximitegino loogu talagalay in dadka lagu farsiya in kastam loo dhisay laakiin hoosta ay kaga laan tahay inaanu shaqayn waxuu leenahay wasaaradda maaliyadda wasaaradda maaliyaddu sidaynu wada ognahay somaalilandaba maa lagu ogeeyay inay dhinac kale inay dhinac ka rarantay waa la ogey kaa waa wacad sida wasiirkuba sheegay aana ugu t p a ka dhigistay afkiisa kahayo shaqaalihii lagu qaatay qaabka badban ee mushaharooyinka loo qadimay ayaa kastamada la geeyey iyadoo cid gaara lagu nabagelinayo ay kambayn tahay kambaynka waxaa leeyahay nalaga daay madaxweynaha rayidka degmada buligobadle ayaa ah kuwa aragtiyadoodu ku jihaysan yihiin maamulka cusub ee kastamka buligobadle loo soo magacaabay inuu yahay mid loogu talagalay sidii uusoo xili lahaa kastamka buligobadle baaqna u diray wasiirka wasaaradda maaliyadda haddii aad ogtaya haddii aanad ogeynba waa markii labaad inuu kaa soo gaarsiiyo wasiir soomaale dacwad reer buligobadle leeyahay buligobadle soo maray nimankaa ganacsadayaasha leeyahay ee cashuurta sida xaraasha u bixiya ee buligobadle dalka ka mia ka cashuurta ee wasaaradda maaliyadda ee soomaaliya lacag ka qaadato ee wax xaramnimo aanu ku baadanno sida alla iyo baday iyo kala bayd iyo dhulka naga shisheeya aanu uqaybsanaa anu jirin inu dakhliga soo hoydan wasaaradda maaliyaddu naxariiso ee nin reerka oo ka shaqeeyaaba jirin waxaanu leenahay soomaaliu kan adkeesatay kastamkana waa nin gurigiina aad ka keesatay ee naga bedel oo loo keen maamuli hore kastamka qaadka iyagaa labada baabuureena soo mareen nimankaa ganacsadayaashay saarnu soo mariyaan loo